bay ku yihiin inay wixii maxay tahay ku soo duula ama nabadgelyadooda wuxu dhibaya inay meel way soo wada jeestaan. Waad la socoteenoo cadow badan baa jira, ama gudaha ahaado ama dibadda ahaado, waxaa jira waxaynu soo marnay shayaadiinta dhulka kan maxay tahay gudaheenna ku jirta iyo kuwa kale oo xuduudaha maxay tahay inagaga soo duula. Labadaba difaaceedu aad buu muhiim ugu yahay sidii caadadu ahayd, waayo shacabka reer Boonto hadii goor waa feejig yahay. Suuji iyo Garmaal iyo waan garanayaa, waxaan garanayaa buuraha mar madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole saasoo kale uu dadka intuu la hadlay yidhi kacoo isdifaaca oo aan gabadh iyo wiil yar iyo odaybinno ka hadh frambigiisii wala waasitaa waa meelin doonaya. Waxaan kale oo aan kelmad ku darayaa isku duubnida Puntland. Puntland caag waxaa lagu dhisay isku duubni, wada tashi iyo isu dulqaad. Tii waa looga baahan yahay Puntland, waxaa looga baahan yahay samir, waxaa looga baahan yahay wada tashi, waxaa looga baahan yahay isu dareen. Waxaa maanta waxaynu maqlaynaa in xoogaa meelaha qaarkood kuuxiyo ayay ku jiraan. Waxaan u sheegayaa siday ahayd Puntland durbaad bay u baahan tahay, isku duubni bay u baahan tahay, way ku soo caarmaashay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigeliyaa dowladdan, xukuumadda tanan marraga ahayd diyaar bay waxay u tahay wixii wargaba inay la fadhiisato oo qanciso. Laakiin caado uma ahaan jirin in ay meelaha xoogaa gruubo ama beero ay shirshiraan oo hadalla soo saaraan. Taasi caado Puntland ma ahe. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo aanu ballan qaadaynaa dowladda ummaddan madaxa ka ahay iyana inay daahiso wixii wargaba. Ma ahayn maanta oska wala ciideed weeye, laakiin way muuqatay, waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa dardaarankii nebiga iyo diinteena na faraysay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dhibaha iyo mashaakilka dalalka muslimiinta ka jira ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ilaahay uga baryayaa inuu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo degganaansho u siiyo. Dhibaatooyinka haystana ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu ahaan lahaa mid ka yimaada bini'aadamka iyo midka ka yimaada xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan, waxaan rabbi uga maxamdinaqaynaa raxmaddii ballaarnayd ee uu gugii siiyey. Waxaan ilaahay ka baryaynaa sidoo kale inuu xilli roobaadkan ugu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin ilaahay inuu siiyo. Dabcan sanad kasta munaasabadan oo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambalyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in ilaahay subxaanahu watacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay tabantaabiyaan, in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan, inay mustaqbalkooda si midaysan ugu wada shaqeeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaalaa oo wax walba bixiyaa ay mar walba baryadiisa badiyaan. Ilaahay waan ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad
iyo deganaansho. Waa munaasabadii ciidda, fariinteennu waa hambalyo, fariinteennu waa duco inaan ummadda muslimiinta u ducayno. Ilaahay dhibka uu ka dulqaado, qofka jira ilaahay u caafiyo, qofka muraad kale ilaahay muraadkiisa u sahalo, dad isku wada naxariistaan noqonno, mar walbana ilaahay ku xirnaado, xusuusnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.